kulanti waan idin lahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkii codka jaaliyadda oo ay maanta marti iigu yahay musishinka weyn macalinka weyn al-ustaas maxamed macalow nuur waxaan barnaamijka uga hadli doonaa wax yar oo kooban taariikhda maxamed macalow nuur iyo waxyaaba uu markaasi muusikiisi ku saabsan iyo barnaamij uga qayb galay machadka white house-ka ee waddanka maraykanka uu dhowaan ka qayb galay ayaan su-aalo ka weydiin doonaa haddii ilaahay yiraahdo marka ugu horeysa macalow ku soo dhawow telefishinka qaranka soomaaliyeed waa mahadsan tahay saacad garowey barnaamijkaad igu marti qaaday waa musdhowahay ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa inkastoo taariikhdaada laga wada dharagsan yahay wax yar waxaad noo gudmartaa macalow nuur waa kuma horta macalow nuur waa aabahay aniga magacaygu waxa waaye maxamed macalow nuur aabahay wuxuu ahay ninkii labaad soomaali ee raadii muqdisho 1952 oo loo qoro waxaa ka horeeyey xuseen sheekh jumac xuseen baajuuni iyo nin la dhihi jiray saciid baliila oo waxa tumi jiray violinka xuseenna kawan uu tumaay aaba waa ninkii labaad oo raadii muqdisho oo ka tumo qalabka muusikada ee violinka waa tahay maxamed macalow dadka inta badan waa taqaanaa nin caana ayaa tahay fanaaniinta inta badan waa ay ku taqaanaa laakiin shacabka waxa ay isweydiinayaan maxamed macalow nuur waa kuma ma nin fanaan ahaa horey looma arki jirin wejigan maxaa waaye had oo joog macnaha dhalinyarada hadda cusub dadkii hore si fiican ay kuu kasaayaan dhalinyarada hadda cusub oo ku baranaysa haddii aad wax yar u faahfaahayso imise ruwaayadood ayaad soo maaragtay kasoo qeyb gashay goor maad fanka kusoo biirtay wax yar adoo u gudmaraya anoo gudmaraya fanka horta waxaan kusoo biiray anigoo yar oo 8 jir ah waxaan tumi jiray gurbaanka xafladii igu horeysay aan ka tumay waxay ahayd waxaa ka dhexday iskoola media waxaa tumaayeen kitaarka oo simbilishka ah nin hadda dhintay seedigeyga ahay cumar nuur yar oo adeer ugu aadanna maxamed la dhaho cabdiraxmaan flowd aabahay violin cali cabdulla guure visa armoniga anigana tumuga iskool media oo la xiraayay aan ka qayb galay tan labaadna 1968 waxaan ka qayb galay riwaayaddii shabeel naagood oo lagu dhigay baydhabo markii xamar kow lagu dhigay waxaa dhigay wiil aan saaxibnahay maxamed soomaali la dhaho baydhaboaan ka dhigay labo tii saddexaad waxaan ka qayb galay 1969 riwaayaddii la leeyahay sharaf male sheeka naagood oo aan wada dhignay aniga iyo maxamed soomaali kadib intaasna muusikada waan waday iskoolna waa dhiganayay 70-kii waxaan ku biiray koox la dhihi jiray bella waa tahay dib noogu dhig waxaasoo dhan waa ay noo soo socdaan waxaan kaa rabaa horta marka hore dhalinyarada iminka jirto inta badan waxa ay isweydiiyaan xilligii hore waxa uu soo maray fanka soomaaliyeed iyo xilligan waxa uu taagan yahay waa kala labo macnaha dhalinyaro badan oo hadda soo baxday aan aqoonaa jirtaba fanka wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo asaasamay iyo waxa kooxahan ay ahaan jireen sidaan la wada soconana waddanka waxaa ka jiray xilliyadii hore kooxo fara badan ama cayaartooy ha ahaadeen ama fanaaniin heeso ha ahaadeen ugu horeyn waxaad noo sharaxdaa meeqa kooxood oo fan ah ayaa jiray xilligii hore horta xilligii intaan kacaanka dhalanin waxaa jiray laba koox raadiyo hargeysa iyo raadiyo muqdisho markii kacaanka u dhashtay 1970-kii waxaa la isku daray kooxdii xoogga dalka oo meeqa jirtay iyo raadiyo muqdisho iyo raadiyo hargeysa waa baryaa loo bixiyey kadib kooxii waxay noqdeen 10-kaasoo ah waa beri horseed oo xoogga aheed heegan oo boliiska aheed onkod oo aheed ciidanka asduubta wasaaradda waxbarashada iftiin aheed halkan uuludayaasha aheed fis kooxda iskaashatoonka aheed danan kooxda dhalinyarada aheed shaqaalaha kooxdooda iyo dayax oo kooxdii dowladda hoos gobolka banaadir aheed bergii kacaanka jiray intaas kooxood oo macnaha markaasi fanka si fiican uga so si fiican ugu soo asii waa beri oo kale anaga daa nasiib waxaan kulahaanay markii intaas soo baxday berigii hore waa beri markaan ahayn waxaan ku gacan galnay masalan shaqaalaha waa beri aa tumaysay
شنو تونك مي وابريات ميسي كود لولو وابريات ميسي لعلوات رجون وابريات ميسي اكتوبر وابريات ميسي لكن تبري كوحي اي بطن وحيابة بطن اي انا قهري ولايس كبدنا ولايس كبدنا دانا عمان ايضا تبري سوى ايضا وزارة وحبشرة فيستة ايضا ايضا كاسدوب توكالي شقالها اوكال وحكستو ونفسنا واتاي ان مركا ان سيدا عاد ان شاكتينا انتا طوان كاسي كوحود ودن كسو جري مركاسي كوح والبوحا ايو تاقنيد اما عيدان ها احادتو اما ان معنا عيدان كاسلوب توكالي عيدان كبوريس كوكالي كوح والبو معناها وحاي كدسنيد ان قيب اي كتير سنيدو ايضا مادي كميدا اما كميدا ان شعبكي شغالة ان سيارة عمو بري عمان كل شغالة كل شغالة دولة دي كوتر سنينا دولة دي كوتر سنينا واتاي كوح مركاسي مجرين ان ايقو مدح بنانو قوني اها وان ان دولة دي شغال كلها ها وحاجري مثلا عويس يدا غلا كوح وحاجرتي مثلا انا قوى بري بكاليان صومالي جاس افتن يكوح دي افتن oo laga dawladda ah qaar dad yar ah maaragtay oo baarka tumi jireen iyo waxa jirtay shareer oo madax banaana waxa jirtay durdur waxa jirtay kool dhijir jeegan ibutibu the soulful five the sun brothers iyo madaliyaasha koox yar badan jireen oo baarka tumi jireen si fiican waatay waan u soo noqonayna fankaaga iyo kulli laga ma dhargaayo dad badan waa ay si fiican ay xiiso u gelinaysa in ay maqlaan waxyaabihii markaas wadanka uu soo maray waxaad iga warantaa in dhawaan waxaad gaartay wadanka Mareykanka oo markaas martiqaad lagaaga soo diray oo aad ka qayb gashay bandhig faneed halkaas lagu sameeyay noo sharax bal sababihii aad u tagtay iyo waxa meeshaas bandhig faneedka lagu soo bandhigay ma muxuu ahaa mid dawladeed buu ahaa mid in wadamo badan lagu casuumay buu ahaa waxa uga qayb gashay macnaha noo sharax aniga waxaan aaday 2013 kii ciyaarihii lagu qabanayay America ciyaaraha macnaha banooni oo football ah Somali week la dhaho oo lagu qabtay Virginia marka dhalinyaro kamid ah Soomaalida oo kooxdaas ku jirtay Virginia wiil la dhaho Cabdullaahi Soomaaliyo ayaa ka shaqeeya library White House marka xulmo allo waxa rawaa White House-ka inaan ku geeyo inaan ku soo toso gudihiisa wixistan volunteer ayaa leedahay White House-kan aaday ana aqalka aaday aqalka aaday Mareykanka inaan u tago booqasho marka booqasho tagay gabadhi ma xukumeysay ayaa leebare waxay tiri aad baan ugu falsanahay nin Soomaali legend oo maanta noo yimid ee maxaad ka qabtaa hadaan ku wacsino labadii sanaba waxaan sameynaa bandhig faneed oo hal sax soconayo wax kama qabayaan dhahay marka waxay u xirtay shuruud waxaan tahay markaan ku casuumno ma aha hoolan lehe iyo waxaan lehe ma aha markaan ku casuumeyno tikitkaaga iyo hoteelkaaga waxaaga anaga qabnaa laakiin maalintii lagu baahdo waana timaadaa waa tahay dhahay markii ilaahay wuxuu xukumay 2015-kii bishii maxaa sahayn December shanteeda inayna qabto xafladii lagu qabanahay Washington DC White House-ka marka waa lay soo wacay oo keen dhahay marka tigidkii alle soo diray wixii iyo waxa isku soo aaday ee 28 November waxa jiray Somali week oo Atlanta ka dhacay bas xafladda Somali week aan aaday markay isoo dhamaatay xafladda Washington aan imid aniga maxaa loo waxa u talagalnaa hadii uu siiyo caadadeeda calanka Soomaali library ka la dhigo taariikh aan marka waxa la sheegay ina ila qayb aan waxa la ugu sheegay telefoonka ina asagan imaanayo فنان كوي السودان عبد الكريم الكابولي بس هرين كي هوتيل كولون برنامج كان سويدين وعلى برنامج كان سونايا هرسا مرك وحان كو هاشيلي انه لبا هيس او قاد السودان اي هل هي الصومالي يف اما كا قادنو مركا سا ديو ينكي ان ديبلو برنامج كان هو كودا بادو سيدي هو كودا بادي لبا هيس السودان او قادي انا اوتومي هيسكي سومالي او كل اسقال بخول تضوات شنتي مركي يمانين فنان السودان واغابريا ايو ما هي ايال كغادي انا غير مركي حفر دي لماتي حديدي اي ان جامعه حدا ما حصل حديدي اي ان سي لايبراري حدا وحالي بلان قادي لما سنة سو سودو لحي تبقى اما تضوات تبقى مركي لدقايو ان سومالي كالي كيدا اي برنامج كان اي دكتو هالسا سوينيسو الا سدح تكيد اي انا مركي ان شاء الله مركي ونا جارسيو haddaan noolahay markaas ayaan ka qayb gali doonaa waa tahay bandhiggan marka maxaa sababay in aqalka cas ee Mareykanka lagu dhigo oo waa lagu qaban waayey macnaha sabab lagu qaban waayey
مقالة جودي هذا أما ملك روك بحسن إن أقل كعس ما سوق يعني معناها ما أقل كعس سوق من قابي ما ضد إن ما رتاي ما دحد ولدك مدها مركزي كوه ولنا إن واحد سمع بدك فنيت كذا يذن مايا برنامج كان واحد إسكاله لايبريريا أقل كعس مريكم مركم هاي وسمع هاي متقنا وقوقت هالعمل لا بدي صار هالعمل مركي بالرف خلنا يعني ضدك كونغرسك إن بدك فنيت كعس بتصو waa taay en markii aad adigu ka qayb galisay marka en ninkaas baa ku geeyay sidaas aad ula kulantay en naagti maasha qabilsanay sidaas aad ku tagtay wax dawlad Soomaaliyeed markaasi ka warqabay inaad meesha aadayso ama waxaad u sheegtayba ama ku soo hambaliyay markii aad tagtay waa barnaamij faneed aad weyn u ahaa caalamka dhana laga daawaday marka wax markaasi aad kaala soo xariiray oo kaaga hambaliyay ma jiraan horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya maalintii markii xafladda dhacday waxa isla markii baabuur ii soo diray safiirkeena noo fadhiyo magaalada Washington mudane Ahmed Issa Cawad ee ku xageenkiisa Maxamed Taabid iyo Dr. Farax Hassan Giyaajo Farax Amalo isla markii aan waxay gudbiyay xafladda dhamaatay ay soo gaareen waa isxani waa ugu hambalyeen markii aniga dawladda barkood waxaan u sheegay way markii waxaan u socdo dawladda barkaarisna ogaado horta bogtay markaas ay waan bariyeen naas isla markii cawdi la maadna waxa telefoon ii soo diray ee gudoomiyaha baarlamaanka Dr. Maxamed Cusmaan Jawaari iyo qoyeyngiisa koowaad Jeeraan Nuur Iker markaan Ameerika aan hoteelka joogina waxa telefoon ii soo diray oo tahriid aan ka dawliyan professor Maxamed Cali Abuukar saxiimka koow iyo wasiirkayga hore Dr. Cabdisalaam Sheikh Hussein ee wasiirkii caafimaadka ee Dr. Maxamed Cali Abuukar oo Atlanta joogo haddana anoo Ameerika joogo ka fanaaniin ahaan waxaa duway iga soo wacay Ustaad Axmed Haaji ee Maxamuud Cabdalla Jeeri oo hambalyeey Ameerika intaan joogina waxaa hambalyeey ii soo diray ee Canada Khadija Cabdullaahi Dalees Nag Rooma Luul Cali Xasan Cabdul Qaadir Luuraane Caashi Cabdo Sharif Jeeg iyo Hibo Nuura xamarna waxaa iga soo wacay maareeyaha teatarka cabdi dhuux iyo saaxiibkayga khays yare cameramanka waa kaas intaas hambalyey soo dirtay waa tahay muuqaalo aan youtube-yada iyo laga barahan laga daawado internetka aan ku daawadayna waxaan arkay adigoo markaasi ninkii suudaanka ayuu ka soo qayb galay fanaankii suudaanka ayuu ka soo qayb galay oo hees isla qaadaya iyo idinkoo markaasi adigoo markaasi gabadhi ku cusay kugu cusuntay aqalka cusay Mareykanka gudoonsiinaya heesti astaanta calanka Soomaaliyeed marka waxa way horta runtaadu way youtube ayaa ku jira haddana waa qow wadaabo xogaar dadka ana la fiirsadaan waad I'm very excited and happy that I attended this concert of Sudan and Somalia, and I'm very grateful to you. مرحبا حضرات وحرمان مسيو هستان واستانت سوماليا حسوس بينو لهاي I want to give you a sign of national anthem signs of Somalia Somali national song of Somalia oh wonderful it's the sign of Somali nation but actually the national song that's the Somali flag and that's him and his music وحرمان حضرات كان هديو سيو يعني حفيز كده I want to donate this gift
to the library and to your office. Thank you. This is wonderful, and I want to thank you very much. First of all, I want to tell you how much I enjoyed you playing the music today with Mr. Al-Khabri. It was a great success. And then I want to thank you for your gift for the national music anthem of Somalia. And I want to say how delighted I am to have you here at the Library of Congress and participating in our program. biladan aad gudoonsiisay ma markii ugu horeysay mise waxaa jira dowlado kale oo aad markaasi horay bandhigyasahan oo kale uga qayb gashay mise dowlada aad si gooniya intaad ugu tagtay aad heestan astaanta calanka soomaaliya ugudoonsiisay horta astaanta calanka waxaan siiyey sheekh shariif madaxweynihii hore 25 xabo safaaradaha dhan wuu qeybiyey hadda safaaradda maraykanka waa tii lagu furay cajaladii aan geeyey cabada waxaan rabaa gudoomiye cabaas inaan siiyo heesti astaanta calanka soomaaliyeed oon ugu talagalay olombikada soomaali meel kastoo joogaan daraad kuweed waxaan ku siiyey jaamacadda carabta dhanka aad u jeedin waxaana siiyeen annagoo masareedi kooxda somali week london safaaradda soomaaliyeed ee kuweed safiirka cabdulqaadir amiin ayaa haddii inoo siiyey annagana jaamacadda carabta waxaan u siiyey calankan oo soomaali ah meel kastoo adduunka dawaala il baxay berigi hore kooxdeena keena jiri baanbowyda hadda ma jiro cdya la keena kanoo lagu ridaa marka cabaas waxaan jeclaan adigana biisadina ii sheega anigana hadiidina kusii haddana shalay waxaan u diray hal xabo safaaradda faransiiska oo soomaali oo goor dhow la furaayo marka laakiin aniga maxluu ahaan markaan kuu sheego calankan ama sharaftan anada aan kasoo qaaday white house-ka rag baa igaaga horreeyey oo sidoo kale oo calanki meel fiican gaarsiiyey sharaftiisa sida 1988 cabdibile caman manaha tartanna uga qayb galay ugu qayb galay yacni markuu soo qaaday oo calanka soomaali muujiyey labadeenana waxaa naga sii dheereeyey fanaanka da-da yar waa taqaanaa kenaan oo maanta sharaf weyn kule dalkeena magaceena calanka soomaali annagoo waddankeena dowlad aan jirin wax aan jirin inuu cayaarihii koobka adduunka uu ka qaado oo meeha u geeyo labadaasna waa jiraan waxaa fiican mogtahay markaad wax sheegaysa dadku wax fiican sameeyeen inaad sheegto labadaasaa jirta waa tahay haddii aan dib ugu soo noqdo fankaagii dad badan oo ku daawanaya waxaa isweydiinayaan macalow waa tii lagu yaqiinay riwaayadihii muusikooyinkii uu soo sameyn jiray iyo waaguu dhallinyarada ahaa siduu xarakeyn jiray ilaa iyo hadda wax kooxa aad ka tirsan tahay maya aniga hadda koox ma ka tirsanin waxaan ku jiraa nus gitaar marka hadda waddanka waxaa soo baxay wax la dhaho kombyuutar iyo laptopyo iyo track iyo waxaasa soo baxay mugtaha marka wixii anaga xoogaa waa ka gaabin aniga macluumaad xaggeyga waa ka gaabiy manaha muusikadii ma joojisay ma joojinin waa ka gaabiy waxaan ugu gaabiy ma rabo kombyuutar iyo waxa inaan geliyo lakiin maskaxdeeda weli waxaa ku jirtaa wixii hore dhan keydka hore dhan maskaxdeeda ku jirtaa kombyuutar iyo waxaas aan galo keydka waa iga baxa macalow waxaa tahay sida aad la socoto dad macnaha waxaad ku jirtaa dadka taariikhda wanaagsan uga jira fanka soomaaliyeed gaar ahaana waddankii xilligan la joogo waxaa u baahan yahay dad adigoo kale macalimiin oo dadkii macnaha dhallinyarada hadda soo baxaysa wixii ay soo barteen uga faa'iideeya waad la socotaa fankii waa uu sii burburayaa macnaha dhaqankii waa sii nabaad guuraya sida hadna la socono macnaha technologigan cusub soo baxay music life oo la tumo in badan waa ku yaryahay soomaalida weli ma ku hamisay inaad waddankii ku laabato ma istiri macnaha wax xiriira ma kala samaysay sida wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo kale madaxdeeda inaad la hadasho oo aad tiraahdo amaba aad adiga ahaan inta ku hamisay istiri waddankii ku laabo uga faa'iidee waxa aad taqaanid in aad barto jiilka cusub ee hadda soo baxaya horta waddanka aniga waa aaday 2014 kooda julaayan ka qayb galay labo maareeheega cabdidhuux xiriir waan leenahay waan la socdaa fanaaniinta xamar iyo anigana waan xiriirnaa inkastoo laakiin weli waddankii ma fadhiyo marka waddankan wuxuu u baahan yahay sabar qalab la diro ama qalab la tumo ma aha
haddana waxaa u baahannahay haddii loo waala dhisaa waqti dheer ay u baahan tahay. Laakiin aniga waa xariirnaa intana fanaaniinta joogaanne waan la socdaa, mar kasta waxaan ku waanayaa fanaaniinta gudaha a joogaan, dibadda a joogaan, intaan soo arkay ya seenbaro inay waxbarasho ay galaan, ma aha inay kombyuutar soo qaataan ay heestumaan ay heest ayaga muusigooda waa fiican tahay runtii, habkay u duubayaan aad bay u fiican tahay, wixii waa ila qabtay. Lakin dhibaatada waxa waaye caawa mid ka mid a haddaad tirahayd war kabanka waa shan xarig ama lix xarig, lixda xarig markii la kaabinayo lixda magacooda ii sheeg ma sheegi karo. Haddaad tirahayd kitaarka waa lix xarig, kitaarka markaa la qaabinayo waa mi si ree sool do la si aan loo baahan yahay, marka ma garan karaan magaciisa ma garanayo. Lakin iyagu waxay baran wayaan tun tun ma aha, war annaga tun ma lagu diidano, war waa fiican tihiin wixiina waa fiican yahay. Lakin walaalayaal waddankaa beri loo naqanaa, annaga dad waxaa naqanay waaweyn waa soo dadaalnay intaanaan gaarsinay. Hadda jaanis waxaad haysiin waxbarasho frii ah, wax kasta frii ah, intaad iska dhaafdaan ficilkan iyo heesaan laisku caacanaa iyo hebloa yiri hebloa yiri iyo waxaas isdaasaan, war wax barta raggiina muusikiista ah, raggiina codka ku heesaayo wax barta, jaamaca gala, beri dalka waa noo baahan yahay, waa loo baahan yahay meel kasto. Waa dhaashalantaan markaan aaday kooxda durdan hayso iyo xasuunti kalimada waa arki doontaan, saasoo kale koox kale Washington joogto meel kastoon aado waxaan ku waanayaa inay wax bartaan. Lakin dalka haday saas ku aadaan waxa waaye jugjug ma aada joog. Waa tahay macalow, haddii aan maaragtay dib kuu xusuusiyo waxaad tagtay dhowaan waddanka Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay oo kale, markii labaad aday ku ahayd aan umalinaa aa ku laabatay darka may haddaana khaldanayn koowaad markii koowaad ay ku ahayd. Waa tahay markii aad tagtay dalkii waad soo aragtay jawiga siduu yahay, kolley horta dhimashada ilaah baa qadaro sax. Waxaan isleeyahay madax badan oo hadda dalka u haysa maaragtay dowladda maaragtay haddana gacanta ku haysana waxaan filayaa inay ka tageen qurbaha sida aad ogtahay, waddankana intaas soo burbursanaa kumana dhismaayo, waddankii ma degana. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan dejinteeda waxay u baahan tahay hor dadkii in la wacyigeliyo waxyaabo badan loo huro. Waxaan ula jeeda wax kale maaha weli macnaha ma isleedahay waddankii waxbaad ka tiri kartaa dhalinyarada jiilkan jooga, dhibaato badan baa ka haysta dhinacii muusikada ahaato, xitaa dhinacii sidii macnaha protocolkii xitaa ahaato fankii sidii loo xushmeyn jiray hadda looma xushmeeyo, in ay macnaha in ay kaaga faa'iidaystaan ma ku tala jirtaa xitaa in aad waddankii tagtid waqti yar baa kugu qaadato adiga shan bil lix bil aa kugu qaadatay doonto, ma ku tala jirtaa inaad maaragtay wax yar dadkaasi kaaga faa'iidaystaan barkay khibradda kugu jirta waa wax muhiim ah. Muhiim runtaada waay horta aniga 2014 waa aaday fanaaniinteena waa isoorar waa beri sida Saciid Xarabo, Cabdidhuux, Cabdikariim Jiir, sanbu dadka waaweyn waa isoorarnay. Laakiin hadda waxaan jeclahay mar labaad inaan ku laabdo meel baan wax ka sugooyaa qalab aan ka dalbaday qolo community ah, haddii qalabkaas lee keeno inaan qalabkaas waa beri aan hadii ugu geeyo aan jeclahay qalabkaas hadda u yimaad meel baan rajo kaleh. Waa tahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska kale wasiir maarey iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraddoo dhanba waxa ay ku howlan yihiin barnaamijyo oo bandhig dhaqameedyo iyo muxuu ahay bandhig faneedyo lagu soo aruuriyo jiilka hadda jira iyo oo lagu tartansiiyo masalan ayay sameynayaan. Wasiirka laftirkiisa waxa uu sheegay in uu dib u dhisi doono muxuu ahaayeen tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed ee dib loo soo celin doono, ma isleedahay wixii waa soo kabanayaan hobolladii sida aan la soconoo kale inta aad soo tirisay 10 kooxood maadaama ay wada joogin intii badneed hadda dib ayaa loo soo celiyey oo waa ay dhisan yihiin? Hadda ani xamar waxaan kusoo arkay kooxda Heega waa dhisan tahay, Horseed waa dhisan tahay, Iftiin waa dhisan tahay, Onkodna way dhisan tahay, iyo waa beri shantaad muhiim waay mugtahay. Laakiin wax kasto garaweey wax la arko waxaa loo baahan yahay tartiib. Markaa maahan heykalkii dowladnimada hal mar baaba'ay, marka hal mar in fal la dhiso vidi la dhiso kan la dhiso ma dhaqan karto. Waxa waxay u baahan tahay tartiib. Anaga xamar waxaan dhiraa jaranjaro
orod ma lagu koro markaasde laakiin anaga fanaaniinteena waa xariirnaa hoosaan ka xariirnaa weli waxaan ka codsanayaa dadkan qurba joogta ah inay badiyaan aadista xamar sababtoo ah dadku waxay u naqanaysaa dhiirigelin aniga laakiin aadisteeda ma u badanayso yani fanaan muusika tumaanahay caami laakiin dadka heesaan oo hadda soo baxaylaakiin dadka heesaan markii oo fanaaniintu waa beri xasan aadan camal juba camal axmanaaji camal axma cali igaal camal dadki waaweynahay markii sanadkan hebel tago bishaan hebel tago bishaan hebel tago markii waxay waxaas naqanaa soo dhaweyn iyo wixii waa furmaa mogta aniga maxalo ahaan diyaar waxaan u ahay inta nafta igu jirto dalkayga hadda waa aragtay meel la arkoon tago ama balooni aan aado ama maxaas ahay festival aan aado calanka soomaaliya saas u wadaane calankaas ayaan wadnaa anaga maasha allah gabagabadii waxaan macnaha su-aal in badan aniga ugu soo noqnoqoto waaye cid kale maaha haddii ay macnaha wasaaradda warfaafinta oo kale madaxdeeda kula soo xiriiraan oo ku yihahdaan marti qaad baan ku wadnaa waxaan rabnaa inaad naga caawisid ma isleedahay waa aqbalaysaa oo waa tegeysaa kaas waajib waay waajib waay dalkaaga firi yuusuf aniga dalka waa nagula dhalay waxna waa ku dhalnay ya wixii kusoo baranay magacaan ku yeelanay sharaftan maanta maxloo meegas laga dhahayo shacbigeyga soomaali ayaa i gaarsiiyey marka aniga shacbigeeya inaan ku jisaaro maaha aniga meel kastoo soomaali ah oo joogto soomaaliya ay tahay meel kasto soomaali joogdo soomaaliya tahay meel kastoo leega wacane waan aadaya ani waan aadaya waan tegayaa waan ka qayb galayaa xaflad wax allaal waxay jirto diyaaran waa waa tahay gabagabadii maxaad isleedahay fanka maanta jira kolley sida aan laga socono waay arag badu tahay fanka intuu soo jiray iyo hadda inta maaragtay si isku bedelay oo kale ma isleedahay isbedel weyn ayaa soo kala dhexgalay wax aada isleedahay way fiicnaan lahayd in laga bedelo fanka maanta oo runtii ka jiro yurub america canada iyo dalkeena ingiriiska iyo italyaaniga holanda iyo macal africa kenya ku dar oo soomaaliya inta ka keen runtii boqolkii aniga maclu ahaan khibradeyda ahaan waxaan qaadan lahay boqolkii labaatan sideetan ma qaadan lahayn sababtoo ah fanaaniin fara badan ayaa soo baxooya aada u fiican waxay u gacan galeen nin hal organ haysto marka ninkaas ma ka fikirooya mustaqbalkooda wuxuu ka fikirooyaa caawa cajaladan u soo saaro beri laba kale soo saar ma aha dadkan way fiican yihiin waxaa loo baahan yahay in la baro habka loo heeso habka miraha loo sheego habka laxanka loo qabto xataa ku qaadato hal wiik hal hees laba wiik hal hees laakiin heesta waxay soo baxaysaa macaanteeda laakiin aniga caawa dilay dhaho heestan tun oo hebel lalo hees aladuu kombyuutar ma macaanayso labo aniga waxaan ku waaninayaa fanaaniinta kaasatan kuwa muuska garaaco haddaanu aragta mudaa taariikhdeeda inta fanaaniin waxaan soo baray waxaan ku waaninayaa walaalayaalo waad fiicantihiin muusikadiina way fiican tahay wax kasta aad samaynaysiin waa fiican tahay fadlakum waxaad barataan nootada war dugsiga gala jaamacadaha gala wax barta haddii kale ceeb waxay nagu naqanaysaa caawa dil loo kooxdii soomaaliya meel la keenay koox ajabaysa tumaysaa haddii uu gaalka ku dhaho ama ninka ajaba ku yiraa war xageenka tumaa muusigada ii sheeg xarafka adag u sheegi karin maxaad dhahaysaa dhiidhiidhiid meeaska tumaa leedahay garabay runta markaa kuu sheegay wallaahi billaahi inta hadda tunta organka qaarkoodoo daatreed haddaana waa kuu sheegay haddana waa kugu soo celinaa war lixda filo oo kabanka lagu qaabiyo magacooda ii sheeg wallaahi ma sheegi karaan laakiin sida loo tumo way yaqaaneen marka maxaa keenay dhegay ka barteen muusikada waata waxaan isleeyahay dad inta badan muusikishayaasha qaar waxaa dhalay dad hore iyagana u ahaa fanaaniin caan hore yaqaano oo
انت بدل معناها انت موسيقي حق ماذا قوش اهدر عبد الوهاب عبد الراجي يوسف حمناجي محمد كرامة انا صالح قاسم انا هنونية انت صوت جدا انت هذا معناها وابوينك والدك هذا ابو حي هاي ولي تمس طادمة وفي عنين وارك ولا في عنين هادي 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 وفي عنين وارك ولا في عنين لكن نبكي وحواية يا حسن عجير حسن عجير عجب وفي عنين لكن نبكي وحواية ورا ادي يا بلغو كاري كاري سوحي سوكا وحبرتا وهي بزنين عوضي سديدة بكيتاي إنها بصوح وبلاوته معنا موسيقي ومعنا وحان اسلايا هاي والله فوضة يستيرا وهي فوضة يستيرا بلك دعوه هذا ويمينا نوسا دعوه هذا فيه معزارة مويان أنا بلك أنت مجر تم آفري وحسن لين حتى وجده أوكيالا قادنا بدارة رسوك الشيء سفيان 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 إن وقدم بأنتي إن واحد نوتي واحد نوصو ترسي أورتا بنوني قم حيسيسا أنا لا بلوني قام حيسي واي إن سؤال شكو سوى ذا واحد كلمة هنا إن واحد جري جري كوحي إن كوبدا عكت الصومالية كوحدة تاقر سنة جرتي أنا الوحاكت قمت هاي قدقة فولينتا نادقة هولا قلت جانيو وقدي قاعد بكم إذا هاي؟ وينك؟ ومع كل ما أنا كنا هاي ما تاجر سنة إنه. ما يبص وقدي قاعد. وقدي قاعد ده. وينك؟ ما تاجر سنة. واتي. أدي أنا صوت ترسو. ده بدنا نكون دعوانا يا يا. أنت هوري معناها أسوي جوكتي تاريخ له. واي بتقانا وين كحوا هاي كلا هاي. أنت كحود إن أدي أنا نود جود ماركتو. ما كحود هاي. لا صومالي وحكي جري. تمام كح. تمام كح هاي جاني كوده. وطبارك وجديد كله. هرسيت. وجد بدا بترولكا مطبعه وحول اسناي يو جا مازاي وحول مركه وحاجري هالكوح ولو هرسيت وهي قبطي افر بقى دك بوغو كو وحيات انت كعانك ايمانن بوليسكا يو حوغي اهين كعانك مركه رشتي حدا وحا لو بيي بكال يو درر ولا بركي دابا وارس قدري هورسي دالو بي ايوا حجرا صدح كوحوت او كوزو مرتي ترانزيت مثلا ورشي دابا حط وزاره دحبر شاد افتين يا بنجي او هال مر صبحن بركي دابا اي بابين اي بابين سفيان سفيان ان واتس اي ان كل هذا ان كوحا كميدنا ان ويلي واكا واي كدسين ان ان دلكي صومالي هورسي هذا زياده جاي ورزا والد كل هذا حتى والد زاري وحيد والله سو كان يودن هذا معنا ودي با لو سو علني دبا واي سو مانيا ان شاء الله وانا سيدي سي كسي في عن اني نقضان يا رجينا ود بنتي ان شعب كداوني ما حد او تغيسا ان اما تلو اما تسالا انا تلو حق تغيا اما بلوني برطا أما موسيقى برتا أما وري عيارة كشيكي أما هداية دقن كشيكي أما إداعة دشيك أما برنامج كمدادية دشيك نما يهو جامعة فري أيها داي ستان يروات جوغدان واح برتا نقد ده هدو حان أركي وري القارك وضا عدقوه وافي عنيه يعني سيوح والله وافي عنده لك وحكا مغن قفك وحي ورصايان اي قولي قار كود وحنا سوقر كازان كو اخرينا اديرك جواب وري وصاص ما فائدهيستا فائدهيستا وحبرتا وحبرتا ولا ليالو واتا ان فنانين تكو داونيسا ان ماغاغا اي موقاغا بس في حنو تقانا ايغانا محلله فنانين تو حلله ورتا انتي غوا ويرت انا قوا الله ماغا لبدا فنان وويل ugu la jisan dalka Soomaaliya koow Shamsa Abuukar Qadiid Arwo labo Khadija Cabdullaahi Xameed Dalees oo maanta ka nool dadkii furay raadi Muqdisho ee raadi Hargeysa kooxda walaalaha Hargeysa la dhigay anoo magac oo qadlayo dhammaan fanaaniinta kan caawada fanka bilaabay ugu yar ee dadkaas baan soo bilaaw waa magac fanaaniin aan wadana waa idin salaamaya غير بعدين رجينا يا ولا ريا لو واحد برتا وردلك واحد لو برتو وردلك واحد لو برتو هذا ما زنت هاي بكاسيب حواها محمد معلونور أو موزيشن كي وينا يا كسو ترسنا كوحي هي دلك الصومالية انت بدن نكو حب بدن مركز لسه شقي سدوا كلا سدوا يمكن عشقينا إن سبورتس كنا قريب كسو أها برنامج كاني
codka jaaliyadda intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigu ah Yuusuf Garabay, waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada Maxamed Yare iyo Faadumo Faandhe. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad umahadsantahay.